قدوميها حزب الحاكم ككلمية أهنا مرشحة شكذا مدحوين حزب قاسي مدانا موسى بيحي عبدي يوبوفتي بلارانا وهرقا عيايا مانتسو قاري مقالا مدح دا قبل كاودة لبورا ما وچيد كسعدالك وفتي قايا دارنا حبنا ترابضنا كسو بيرا حزب قاسي حفلة دا كسو بيرتان كحزب قا ايا واحي كقب سونتاي وطار رئيسة مقالا دا بورا ما انت وقال دان يرا وحكارت هوين يوليب بلشادة قايبهيك كالدوان وقهرين وحمد شاسي كهدلي قدوميها قبل كحزب كلمية مدن عبد القادر أحمد داهر وحويري ليرادو سيدة با وحوق يأود أي أمضي لأضحي مركا أمد سومال لأن وحن قبائنا بقول كيبا تضبات كيهين sidoo kale waxa madaxaasi ka hadlay gudoomiyaha dalada ururka dhalinyarada ay ku mudoobeen gurmad Salaaban Aadan Samatar isagoo ka hadlayna waxa uu yiri markii aanu aragnay baahida loo qabo hoggaan decision maker kadib markii aanu aragnay baahida loo qabo hoggaan daneeya dhalinyarta soo dhaweeya kadib markii aanu aragnay baahida loo qabo hoggaan raba in uu ciidamada dalka ay noqdaan kuwo tayaysan oo qarankooda difaaca kadib markii aanu aragnay dhammaan dadka Soomaaliland in ay noqdaan qoys kaliya oo guri ku wada nool hoggaamiye raba kadib markii aanu aragnay hoggaamiye daneeya dadka jilibsan dadka naafada ah istada waxa hadalada iska daba qaatay maamulka heer degmo iyo heer gobol waxana hadaladoodii ka mid ahaa lahaatii magacaasi dhalinyartaas kuma khasaarin cidii ka kaxaysay odayaasha reer abdulsay sheegeen waxaa muuse biixabda ku guulaystay markuu wasiirka arrimaha gudaha noqday cidii heshiisiisay dagaalkii daroor ka soo bilowday wuxuu ahaa isaga ninkii ugu horreeyey ee dhex galay maantana waxaa rajaynayaa inuu noqon doono qarankan dhammaystira sidoo kale iyaguna waxaa madaxaasi hadal ka qaatay xubnaha wasiirada xukuumadda Soomaaliland waxbay tooganaysaa ay ku saabsan tahay waxa weeye in lagu soo dhaweeyo dalalada ay ku midoobeen dhalinyarada galbeedka Soomaaliland ee gurmad magaceedu yahay in lagu soo dhaweeyo markay ku qanceen xisbiga iyo waxqabadkiisa iyo hanaanka ugu socdo badan boor gaaban baa la yiraahdaa galbeedna gaaban waqtiga ay nagu xirinayaan mahadna qawo waxa nu xirinayaa marwooyinka iyo gabdhaheedna quruxda badan leh ee durbaanka iyo masxarada maantoo dhan la tagnaa hore waxaan aad ugu mahadnaqayaa soona dhoweynayaa dhalinyarada gurmad ururkaas marka waxa weeyaan marka aynu nahay galbeed iyo ugu dambeynna waxa madaxaasi soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna murashaxa jagada madaxweyne mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ka hadlayna waxa uu yiri ageynayaa waan hadaynu kulmiyanayna intii aad tiraahdeen baa inoo ballada taa ku dheeraan maayo kulmiyaha waxay inoo ballana koo midnimada dalka codka waxaynu ku bixinaynaa oo nu dadka u ballan qaadaynaa haddaynu kulmiyanahay in aynu dalka Soomaaliland mid yahay waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah maama carabi hore jirtay darabaan iyo waa banka washtakaan waa i diray markaasuu ooyay markaasuu reerkiiga dheereeyuu haddana si ashkatay waxaanu maqalnaa madaxda wadari oo tiraahda sebel baa la xuluu qaban waay dalkii dib baa loo hakaday ummadda kulmiyaha karday si kastaba ahaatee xafladdan ayaa ah xafladdii dadku ugu tirada badnaa ee ku soo biiray xisbiga xaakimka kulmiye waa Samiix Maxamed Cilmi TV ga caalamiga Star magaalada Buurmaa